hadda goobtan aanu ku suganahay waa mid ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Hargeysa. Hooyo Fuusiye Muuse Xasan oo loo yaqaano Fuusiye Gaabo iyo carruurta ay dhashay oo ay ka guud ahaanba inta ay ka kooban yihiin. Waxaanu doonaynaa inaanu soo gaarsiino deeq ay telefishinka Star, maamulka telefishinka Star soo wakiisheen muslimiinta degan magaalada London, ariga dalka Ingiriiska, gaar ahaan kuwa ka ganacsada gaadiidka tagaasida oo soo gaarsiiyey lacag $300 maamulka telefishinka Star soo wakiishay. Runtii guud ahaan tirada aanu qaybin doono, raashinka aanu qaybin doono waa 13 qoys. Qoys ka mid ah waxaa kafaala qaaday telefishinka Star oo ku hawlan howlaha tabarucaadka iyo gargaarka dadka tabaaleysan. Waxaan doonaynaa inaad ka warranto dareenkaaga iyo xaaladda aad ku sugan tahay. Raxmaan raxiim, boqolkiiba boqol aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku huri ummadda Islaamka oo dhan meesha jooga oo dhanba Allaha barakeeyo, si ay noo dhargiyeen Allaha dhargiyo. Waxaan ku huri ummadda Islaamka na soo gaarsiiyeena aad iyo aad baan uga qaabilay. Aad iyo aad waxaan ku huri aniga gurigayga maanta anoo jooga igu keenay nimadayni. Allaha barakeeyaan lahay iyagana. Ummaddii soo dirtana Allaha dhib iyo dheefiyo waynala qaybsadane. Tuka badan Allaha soo kuriyo. Kuwaas nimcada arkaysid ummadun baa ila kurisay, cid islaana ila kurisay maahayo. Alxamdulillah. Bismillah raxmaan raxiim daawadayaal. Waa qoyskii labaad raashinka tabarucaadka nagu talagalay dadka danyarta ee xaafadan degan oo ay soo wakiisheen sidaan horey idinku sheegnay muslimiinta Soomaalida ah degan dalka London ee ka ganacsata gaar ahaan gaadiidka tagaasida. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay rufuc sonkora, mid daqiiqa, rufuc bariisa iyo caagada aad arkaysaana saliidda ah. Sidaad u aragtaan raashinka la idin siiyey? Si fiican baan u aragnay. Muslimiinta intii soo dhiibtay Ilaahay ha barakeey. Maysa wax wey dadkii keenay meeshii ay ka soo saareen wax khayrla Allah ugu bedelo. Waxaana wanaagsan sidaa aad noo siiseen. Intan wax maanta intan waxba noo qabanaysaa maanta, laakiin reerkii qoyskii labada qof oo keliya ah sida anigoo kale aan haysanin haba yaraatee wax shaqaan aan haynin, kitaabka qur-aanka baan ku dabaybaya 27 sannadoodna saasaanu hayay. Gurigaygu waa faaro, waxaanu hugonno ma haysano, waxaanu xidhanno ma haysano. Jaarkaa noo keenkeena anigu waxaanu xamaali jiray, xamaalkiina waan ka gaabiyey oo maanta ma socon karo. Marka waxa weeye muslimiintiina soo caawisay inay weliba noo sii siyaadeen baan jecelahay. Odayaal, sidaad arkaysaan waa qoyskii saddexaad aanu ku guda jirno qaybinta raashinkan. Fiican baan u aragnaa, si fiican. Odayaal, waxaanu ku sugannahay maamadan oo ah qof waayeel ah oo aan hadda hadli karaynin. Waxaanu gudoonsiinaynaa raashinka ay soo telefishinka Star maamulkiisa ay usoo wakiisheen walaalaha Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Waan kaa gudoonay hooyo, waan idinka gudoonay. Qoyskii shanaad ha idhaahdo. Waa qoyskii shanaad ee deeqda ayna soo gaarsiiyeen walaalaha ku dhaqan dalka Ingiriiska. Waxaan doonaynaa in hadda waxaan ku sugannahay qoys la nool duruufaha waayaha nololeed. Waxay maasha allah awlaaddu waa wax lagu ducaysto, waa nimco. 14 caruur ah oo ka mid ah ayay haysataa hooyadani. Bal ka waran duruufta aad ku nool yihiin iyo raashinkan soo gaarsiinay. Horta alxamdulillah, raashinku fiican yahay oo deeq Ilaahay keeno, dadkii soo bixiyeena Ilaahay ka abaal mariya. Dunuuftaydunoo iska fiican tahay alxamdulillah. Annaga biyo halkaa mara oo roobku soo da-aa noogu daran oo isnalaa sandaqadu idinka qaaday, xaaladayda noogu adag waa taa. Dee sida kala qowtal daruuriga Ilaahay baa bixiyo, waad iska cunaysaa isaga. Imisaa dhasheedu? Anu 13 oo kale. Maashaallah, caafimaad qabaa adiga? Caafimaad qabaa alxamdulillah. Waxaa degan dadkii ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaana dadka miyiga ka soo qaxay oo ay xoolihii ka dhammaadeen oo u soo guray magaalada. Waxaa ka warbixin doonta maama Caasha oo Safiya Maxamed oo iyadu si hoose ula socotay warkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم ورتمك هوري آدي آدمان دي سلامي سدا حول كر كلام سكو صوح القانتين أما أدنو قوت مادين أما داد كم أسو قارسيسين داد كلام أسو قارسين الحمد لله رب العالمين هدي أن قوس كنو قوتا كنا كاقا وربحيو قوس كنو حمام وادد كسو أباروبي نك كاريون قو مقيا من الأري هالك أوتشوغا أون سنطقة تاسان كلا تفعل خير بان قو بحيي مركا أنو ماشي إني دقا نقو بحيي تدعو تبالي سوين دار كلا دا حتى قطوس يا قوشو دا وانكو كلا حقيقي مادين ميقو هالكيا وحيكي مادين قيد بلاد ميلا دا الله يبقود حيسا وچالي يود حيين يالي بلاد حيسا قيد بلاد كيمادين عري يربو تلو يربو وحيو قوة بحي حدي عم قطوس حيتا قوش كيسا وسكو قيرو شرسا حتى عوليا بس بس والله القادة يصور بس تفح الخير بان انت روح من قصة مني تفح الخير هام بان انت قصة مني هدي عم نايد ديك حرفة دي مش اتكلم هاي ايان قصة مني بول كان ير ايسا كاو ديسان ايا الكيسا كلا اما كوحي كوم قيين كاريوني دي الله يبا مهاد لما قويساس كان عدار كيسان وا قويساس كي كوبية طبنات انو راشين كا ايقل نوغس وو كيشان حتى سدح قويس ونو هاري وحان نو قدال ايانو كاسين دونا ان oo sidaad u aragtaan raashinka oo yawaan mahadsan tihiin de idinkoo la siiyay raashinkaasi waxaan arnaa mahadsan tihiin hooyo een wuxuu ka kooban yahay saddex qoys oo aad kala qaybsan doontaan maadaama oo dadku isku badnaa ninka ayaa isku fiisay haye hooyo qaybsan doonaa si fiican de allah imad mahadsan tihiin hooyo inshaallah ilaahay baa mahad leh adnoo keenteen alxamdulillaah rabbil caalamiin yaa sidaa noo keenteen mahad indigaan waan idin ducayn aasan ka soo saara qofta daruurgo xaaladada guud haddii dad ka warbixisaad oo magacaaga ku horaysiinaya xaaladeed guud abdiiba geela leeda ay xaaladada ka warbixisaad oo xaaladeed walaal dow indhaha iyo ay u wandhalay halkaan oo halkaan oo fadhiyo waay alxamdulillaah waan macay ilaahay nadar ma sha Allah waan idinka gudoomi ah ma sha Allah ma sha Allah dadkan oo soo ducaynaysa ah wasii aad iyo aad baan ku soo ducaynaya halka soo saaray ilaahay miisaanka xasanadka Allah ugu dareen nadar waxaad soo aragtay dadka aynu raashinka u soo qaybin lahayd masaakiinta dadka danyarta raashinka lagu soo ukeyshay bal xaaladda guud ee dadkaasi wixii aad soo aragtay iyo tala waxaad soo jeedin lahayd bismillaahi raxmaani raxiim horta allah mahad leh dadkii aynu maanta halkan aynu ugu nimi horta xaaladoodu da kolley waxaa u malaynayaa waxaa u indha ah iyo dhagaba ah kamarada xaalad adag dad ku sugan ayaynu ayaynu la joognaa waxaa ilaahay baa deeqda bixiya ilaahay baa dadka wax siiya laakiin dadku inay isxilqaamaan oo walaalahooda taagta daran ee baahidu weyri ay ka muuqato in runtii loo adeego waa tii islaamku ina faray maanta waxaa $300 na soo gaadhsiiyey rag isxilqaamay oo walaalaheena islaama Soomaaliya oo ku dhaqan magaalada London iskaashatada tagaasida ragaaso meelo badan wax ka qabtay maanta naga deeqda lacagta ay noo soo gaarsiiyay runtii ama dollar lagu soo gaarsiiyo ama $1,000 ama $100,000 lagu soo gaarsiiyo marka wax lagu soo dhiibo arin sahlan ma aha waa amaano magana walaalaheen waxay naga codsadeen inaynu ummada ugu soo iibino $300 ay noo soo direen raashin una qaybino runtii de waxaan filayaa inaynu taa gudanay maanta haddii ilaahay idhaahdo iyagana de abaal xagga ummadda ay wax siiyeen iyo xag allaba waa bil rabadaanta aynu ku jirnaa waa bishii ugu habooneyd baan isleeyahay de in arrimaha noocana laga khaysado iyagana waxaan waxaad moodaa wixii la oran jiray development age ama dadka la taaqulaynayo raashinka loo qaybo raashinku waa had iyo jeer qofku markuu baahan yahay wax kastood u geyso de sidaad iminkaba arkaysay iyo farxadda dadka ka muuqata intaasaaba kaaga filan laakiin anu waxaan odhan lahaa bal arrinka in laga fiirsado runtii lagana gudbo oo ubadda in karaamadooda la ilaaliyo dadku raashinuun uma baahna meeshii aynu ka nimi dad badan ayaa guryaha ku xidhan daawooyin u baahan tabiib u baahan
إن جديد إنت لقوا قادو أخت الرد اللي جيو وباهن تد كإنه أرك إنه تد بدن بس ده يم كإنه لقوا ورمي وح كشرة تد أنا أودين بإنت جاري لوكر يا أخترك اللي لقوا جيو بس كبدا حتى واحد أخترك ويدير يي هي اللي عكتي وكسر جي وكواح نور لها بل هذا تانا إلا إيجو ودد كراشينون عن لو صوتينا بالحقة حتى تد إن أمضي وح صوت رسا إيجا وحبا رنتي يلي بيسو حتى عديلا يرحضو وددك بل هذا لعكت أنا هلا جاتسي ويقفك حالة ديس إسجاء إسجاء أقول حكوا سجني باهي ده هاي سنة قفك وما ملاين يا أنا قلت ده وفكر كان قبوا وما ما مصر ماليا أو طبعا عرورة هاي ستة أو أجانا إن أي عرورة ده وحكلا حكرا ناس مركانو حنقول لا يعني دكوا لي ددك كرامة ده يعني لقى قاعدين هدي وحلا سير يو تا لعكت الله سير يا يجو أي مركا وشيت أنا كم رأت سدان يجو يجا أك حالة ده يجا حالة ده يجا مركا لعكت هالسير ده وح أي صوص سير يعني يو وح كسر يبين يعني ي مركا أي مرحلة ده أي كسر جين فاميلي كاسي أما قويس كاسي عد أقوى ورها يسمى شرط مركانو حنقول لا هلا كرامة يو كرامة ده يعني لقى قاعدين هلا وجود ده على إن العق لو بدلو ده أرن كان دش اللي جا كيري ما كرر ريسا وحلو سوق عندنا يلا صير يو إنك استوي سوق بخير كيس بداية ما كان اللي هي يلا سمينه لكن أنا روح قضاء فكرهان أنا يكون أكسنتي إنت تك يجا الله صير باورك برنامج كي أنا كقابين اللي راشين كدت كتبالسان غير جاء أو أي سو وكيشن مامل كتلفزيون كيستار دت كجنا عصدة تجسيدا كل لقان دلك إنجليز كا أو سو جارسيي مقالة هركيسة مامل كتلفزيون كاستار بده هم ببرامج كي انتاسي نوجي هاي وح إذا لسه عسينة أنا يعني قاه محمود حسين شامع يدمام ببهد تلفزيون كاستار يقرأ قيب قاطع قيب قاطعي برامج كان خيرجة وح نقول عفنا السلام عليكم.